deegaanka isku jiro oo ka tirsan degmada Urwe ayaa waxaa laga dhagax dhigay xarun loogu talagalay in ubadka deegaankaasi ku nool wax lagu baro. Odayaasha waxgaradka iyo guud ahaan dadka ku nool deegaankaasi isku jiro oo dhowaan la yegleelay ayaa waxa ay baaq u direen qurbajoogta hay-adaha maamulada iyo cid kasta oo qayb ka noqon karta dhismaha xaruntani iskuule loogu talagalay in caruurta wax lagu baro. Mas-uulka gacanta ku haya hawshani Yaasiin Bilcali oo ugu horeenkaasi ka hadlay ayaa qurbajoogta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii xarun iskuulkan loo dhisi lahaa maadaama aysan lahayn goob wax lagu baro caruurta. Iskuulka hoose dhexe dhismihiisa ayaa ka socda, taasoo ay isu cilqaameen waxqabadkiisa iyo dhismihiisa dadka deegaankani, iyadoo ay meel laba wax maamulmaha ay kasoo gelin, hadday hay-ada tahay iyo hadday maamul tahay hadday cid kale tahay toona ayaan wax maamuli meel laba kasoo gelin, ayaa sida aad aragtaan ay isu cilqaameen oo ay bilaabeen dhismihii iskoolka. Waxaanu markaa codsanaynaa mar labaad cid kasta oo aragta kiliibka iyo fidiyoga iyo muuqaalkaas inay nagala qayb qaataan oo ay dadka deegaankaasi waxqabsanaya ay kala qayb qaataan baahida dhismaha iskuulka, hadday hay-ada tahay iyo hadday maamulo tahay iyo hadday jaaliyada tahay iyo nooc kasta oo arrimaha bini-aadamnimo danaysa wax ku bixisaba. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagala qayb qaataan. Sidaad arkaysaan dadku waxay wax ku dhiganayaan oo caruurtaha boqolka gaadhaysa ay ku dhiganaysaa wax geed hoostiyad geed qudhaca hoostiyad wax ku dhiganaysaa. Xilliganna xilli loo baahan yahay dad inay geed hoostiyad wax ku dhigtaan ama ay munaasib ku tahay maaha. Taa markay u adkaysan waayeen dadka deegaanku shaqadaasay bilaabeen isxilqaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa maxamed wacalaa aali sayidina maxamed. Maanta oo bishu ay tahay 29/7/2019 waxaan joognaa magaalada Geed Xamarka oo laga xukumo degmada Wadwal. Waxaan ka hadlaynaa waad aragtaan qudhaca hoosta waxaa lagu dhiganayaa iskuul dugsiga hoose dhexe oo aad aragtaan ardaydii dhiganaysay inaanu ay dala taagan yihiin oo nagu jiraan oo naga mid yihiin waad aragtaan. Waxaad kaloo idiin muuqata بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن كل وقت محسن تهين فهانو نحي قرية دا ما أرتين لسكتيرو يعني جوقنا إن شاء الله بارك والله الله نوي من آد بيو محسن تهين أما قيد حمر كبا بارك ميشا وحبرشا وحبرشا مالا وحبرشا ويكو يرتاح وحبرشا أضو ملامد وينود سنتهي لكن إن شاء الله ميشا اسكول مالا marka ardadeeda iyo dadka joogna aad u fara badan yahay waxayna u badan yihiin dadka dadma haysato dadkii abaarihii iyo maarta meesha ku soo ururay bay u badan yihiin. Marka waxaan wadaa ka codsanayn gurilaha waa maalin mar labaad waxaa mahad ballaaran leh dadka deegaanka oo iskuul soo qaamay oo bilaabay iskuulkii hooyadooda markay xamil waayeen dhibaatooyinka jira ka haysta hoyla-aanta ardadii deegaankan u dhalatay taasoo muddo haddeer laba sano ama ka badan geed hoosti wax ku dhiganaysa. Iskuulkan waxaanu hadda ka horseysnay maan maranayaa laba sano dhir hal sano iyo bar hadda uu siisan yahay baaqiisana horeba aynu soo gudbinay dhul badanna waanu soo gudbinay deegaanka ay iska dhashay iyo jaaliyadooda iyo hadday hay-adaha tahay iyo hadday maamulada tahay waqti hore ayaanu warbixintiisa soo gudbinay. Hadda ka horba halkan oo kale saxaafad ku qabanay adugu nasiib wanaag hawshaasi ma jirin dadkii deegaanka waxay keentay bal inay iyaguna isku tashadaan umadda islaamka iyo deegaanka wixii ka qaban karaa ay baaq u diraan. Joogno oo ay taariikhdu tahay 29/7/2019 waa magaalada Geed Xamarka lagana xukumo kana tirsan degmada Wulwud. Haddii anigoo ah gudoomiyaha degmada Wulwud aan warbixin halkaa odayaashii hore ka duwan aan ka dhiibto waxa weeyaan Geed Xamarka waxaa la aasaasay 2013-kii waxaa kadib degay dadkii ay abaartu ka dhammaysay xoolaha 2017-kii ayaa degay ay magaalo noqotay
dadka caruuraha geedka hoosiisa ku dhiganaya iskuulka ay sheegeen. Halkan aanu maanta joognaa waa Geedxamarka, magaaladii Geedxamarka. Magaaladu imika istoora bay dhisnay dhowr sannadood gaadha. Ardayda joogtaana aad bay u fara badan tahay, dhowr boqol oo qof kun bay ku dhowdahaybaranaysa imika joogta. Sidaa odayaashu ay sheegeen, gurac hoosti bay ardadu wax ku barataa ama halkaaba idinka muuqanaysaa. Dadkii deegaanka ahaa markii aanu arrintaa u dulqaadan karin weyna waanu isfilqaanay, waxaanu birownay iskuulkaad imika aad arkaysaan. Sikriye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.